gifted and safi. Ramadan Mubarak, Holy Records. Ramadan Mubarak, لكل مسلم. شهر الذي فيها ينزل القرآن. Happy Ramadan to all Muslims. كلنتي وعنا وناكسر ملك استوى جوكتان يوسيبال بعدين وما قشان دك استيال كسر دوادا شكري مسوم وسؤال يا كسر جيسا. وأنا خيبتي لحالة شكرا. ورني هون كان سو صعد وجهي اسمي قوس بو اركي جري انتي كو اركي جري لك اني والله بلاي سونكا هاي املينا كود نك كان ماشي كو اركي جري سوق بل واسكلا هلا يا شيخ نيو نينا كسي جري الى اكتا انا اسغت هاي ان كلن وكله فهمي لا انتي كو اركي جري مالك كو اركي جري وادي وا كسي جري وحاس قدان نيو مخو هاي يا يا قلدو سانيو ادي mayani ho waxaani kan meel aan ku arki jiray magac ma xasuustani ho magacaaga muxuu ahaay horta madignidiin oo boon dheer markii oo luuq saan laga soo bax dhinaca oo laga imaaday ee maxaa la dhahaa ee daljirka actis eeridaas madignayno idig iyo waa deganahay laakin kisbara igu daa maxaa dhacsaa may war wax ma ka rabe adi waxa is dhawsan kan askartii oo bariyahan wareegay surroondada wado oo masoomeysha qabaneysa ma imaleenaysa war allah ku caafiyeen iyo adiga ii sheegay inaan masoomata aniga ma xasoonlahay dhigaanin weynaa way dabaal may aan ilmihiiga soo mooye aniga warkayga ma jiree ee laakiin waxa isla ninka dhalinyaro waaye ama shakisan yahay isla askartii waa roondada wado ama lagu xiraa camal maya adiga kulli in weynaa taa way ka muuqataa ilmaha iska daa waxa waa kan u yaraa adiga dhashay soo wuu gaar ma fahantaa sax waa sax hada soo mooye samaysa adis wala qanaadi laakiin ana waxaan ku sheegaa waa soomaan sax waa igrafen warneyo askartan ilaahay soo adeejiyay dadkan shacabkan masoomiyaasha ay xiraan wadankii la soo maafay aan maadaama dad islaam boqolkiiba boqol aanahay mid kale iyo madaxiga ku wareegusan horta wadada oo maareeyta markii san loo soo laxdo guriga oo geedka weyn ku horyaalo oo ganjeel cagaarka oo villada ah oo albaabanaanka oo cidlada dadna aysan joogin madagnido indhabuur ma lagu dhaho indhabuur la ilaahay illallah ya badan ni wadaab inta qanaaya maanta macaagiisa iyo soo maruusa waab guriga taqana an iska dhaaf magaci iska dhaaf guriga taqanaata war saas ma ahane aniga maanta oo markaa ku dhay meelan kugu arkay inta kugu arkay guriga oo kugu dhagan ma aragto oo guriyihi hore dhismihi hore waayihi hore ah waayihi hore islaanta eedaday dagan oo aabahay la dhalatay ha si fiican meeshaasa imaada meelahaasa kugu arkay guriga adoo mar oo ilmaha oo ciyaar la daabana iyo ku arkay jirku oo eedaday ee dhashay aadi aad wani wallahi baanta ma saxa meeshan ku ganani walaaki aad naftirkaaga kuma haye horta magacaaga maxuu aadi war aadiga ani gaatamo waliidi jirniyo sa wuxuu daadi gaatamo oo ma aragtay oo degan maxaan adiga waxa degtiin moqta dhinacaan diljir anaa gadaalan jirna suuq agti saxigaano dhinaca sakiimaada sax sax wani oo gaatamo dadkan ka maqlaalay taalku niyo meeshan ku deganaa saxow waxaan ku diinaa horta waxaan maqlaynay inaa soonka marka xaq naga dhigto inaa aroosaan maqlay saxiyo oo waliba gabadhii oo guriga ka soo horjeeday deganaan jirtay oo filsan la dhigi jiray cidda hantida leh ka dhalatay oo hadda Yurub inay aadaan maqlay horta inta tii ku dambeysay warne Yurub ay joogtaa waxa waa Norway meel lahay iska baashaaloosa aniga waxa waa iska bulan iska gurigaasan deganahay ayda ku biishaa maleen oo shaqaysay ayda biilaysu ma shaqa meelada ma shaqaniyo saas dala ogti new balad kan maxay sii shaqaysay hal baaji ay sii gadaweys war waxaas niyo ma ka bixi kara aniga waxa waa gabadhaas aan qabo qaar Allah siiyo ayda isoo biisho waxa waa maya niyo horta fiiri aniga waxaan iska deganahay saxaw waa iska baashaalo iyo qof ila degan male kaliye waa ruux bin aadan male joog ma tahay qof tii xataa daa u baato waa yima karta xaafada cidlo waa ilay bar waaye waa salya lagu dhiga jooriya lagu dhiga iska qubeyso iska jiif iska hurdniyo soo maya maya sax waa horta markaan xaafada soo booqdo ay daa u imaanahay aan meelahaas kugu soo nasana ku dhe laakiin niyo aniga niyo waxa leen intu ka weyn yow kaay waay aragsan yihiin sax waa waxaan kuula talin lahaa niyo saaxiibo madam islaantina ay maqan tahay oo ay dibada jirto aysan waxba kale ogeyn biilkan ay soo direyso horta koow inaad hal xabo baaji ah aad gato aad 10 dollar habeenkii meel ka dhigato koow
oo si bir dhulal awga islaantan biilku ka goosan karta waa isku dhici kirtiin sax horta niyo inay goosan karto baa ma laakiin aniga hooshaas badan iyo mara wasno shaqo shaqanaha ay gelin saa aadi ma shaqeynaysid lacayta ay ku soo dirtaa wax meel ligane mootadan bajajta biriyahan lixiseeno aa gadane qof shaqala u dhiibane shidaalka iyo waxa asaaska bixinaa habeenki wuxuu ku soo diraa 10 kaaga 5 meel ama 10 ka badhiga sabto ida biil ku siinoo sabagtay walaal niyo tala fiican waaya mid kale hal islaan aroos ma ana waayay arday gurigaas qabowga horta guriga anaga leena maamule saade waa ogayn ay igi leeyeen guriga ay iskala saaxow geed qabowga guri weyn askeesa adinno saakinno adiga dhibaab ilaa maada amale nin dhalinyaro wa aqaanamay de anay nin waayo arago nin waayo arago oday ah qudbusiri la ina galmaane guur toos ma gali kiray ay waxaan ku sheegay intaas leemaha ha qwaabo wadaa hooshaas way saaxay gale aniga guriga soo dejinay maxaa guruma keenay ha ana ku sheegay ideeda meesha degna ay fahmaysno adey moonta adiga inda buur haaji ciise ma lagu dhaho tuba ugu rakiban tubadaas waxa aragtay inay iga siibtay saaxow maya inda buur haaji ciise soo lagu ma dhaho waxa leedahay gabadhan miigay ki imaatay aabahay haaji ciise inda buur aad dhale islaan kala ba laga dhale ma dhahay guriga ila deganta ideeda yar ismaale ideeda dhashan leedahay isku aabaanay guriga inay wax ii karkarisaal ii keen soonkan iskala baxno walaan ila gabadha abaha dhalma laga shakinaa mugti eedadeeda dhashay ilma abtiin meedaan hada dhahid waxa isla ninku ku dhigsan aqta ne walaak si markii loo fiiriyo macquul waa go'de si markii loo fiiriyo macquul ma sababtoo aniga driskaaga waardii aan lagu dirsan waayo leeyahay dadkan waa ogtaan iyo iska baaritaan badiin haye adigana noo gurigaas iyo macallim xoo ahay ee hada fanaanbada uu socoto kul in laga siibto banaan cad aan ku soo dhacdaarta anaga ana wax haadi aan hay male saaxow taagtaaga ee gelin oday iyo ani hadda tala aan ku sii laba mid ah hadda soonkii aadna murna ay gelinno saami maya maya ani wiilkaygo kalaxtay inay waa ku waarina laba mid aan ku dir hadda bajaj taas gadato beesa fiican aan shaqeysato naagta de bir ka goosata xataa biilka waa isku dhin kartaa warno firdarta sax waa laakiin mid labaad aan ku sheega naag la aan la majuugi kar meesha naagtu iska maqanta yuruba jirta walaa ogaasaa dhibkan iska bulnimo waxa la ee xataa lagu min karo wax kale iska day iyo hadda soon horta soon lagu jira hadda wax ma aroosi kartid ama isaa kharash kisa ma laga bixi karo bishaan ninki soomo halu halu iyo horta ma lagu cunaanayo ninki aroosa ha ileen macnaa soonka marka laga bax biya laga caba halwa laga cunaa he soon say aroos u dhigan aroos ma la dhig karbe soomaali soomaaye miire habeen ma la dhig habeen beelo waxa la soo waa ku dhacur la xataa mar maya maalinta maxaa adiga halu ii balaay ku gelinaa hoos hooseele waabe ha basax anaa waata ma jirtabe oo seegale waxa la sanaa adey xal kale ma yaani taag maraw saasan kugu ogaahay niyo markaan nasiin u baahdo shaqada ku soo daal guriga dirita loo maadi kar ilmiya buuqay soo soo waay mugta aktaadan ku soo nasan ama dhalinyari wax imaadaan he waa dhalinyari way iska jawaaniyo waa iska baashaalad in caga keema oo saxaa waay maya may dhalinyari aniga buuqas madax aday gas muwaad keesa karni soomana ahay madaxa i wareeray waa iska haddii waa baanta ha soonki buuqa dee lagu sii dar dhibaato waay niyo waa iska warhayna balniyo adey adeerkaaga amal ahan talo wixii talo ii soo doona diyaar wa insha Allah waxa wa wax meel isla wayneen ilaahayna soonka fadligiisa Allah naga aqbalo war aamin saaxow aamin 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 iya badana nina wax ogeyn ilaahay macda maqla jir wallahi ninkan ugu ajirayn ka wadi ana ma soonkan ka cintin ilaahay hadaab ani waxa way soonkan kuleel iyo ku bilaado saxaabo maalintii koowaad aan arkay in soo mi kirin sababtoo ah shacabaan marko la sagaal maray kulkuleel aan dareemay marka duqow oo la horta ani laba koor ma soo milen sababtoo ah soon sidoo ma ka cintin waa iska xanuunsanahay baal iyo muxuu ah gaas iyo waxa iska qaba marka ninkan asay u taala kulli aniga dadkii iga aaminsanaa inaan soom ah macnaheedu soomanahay danay iyo tamfan odaga marka caway inaan soomanahay horta maanta waa u sheegay cidii ii kulli meelahaas uu kala yaqaanay asay u sii sheegay lacal aad dadka lagu qabsanaa hadda asa marqaatay aan u keenay tamfan askartan waxa way oo raafka wadamo soomaasha ilaa uu aan la qabanay taaganta anagu gacanta baasta kula jirno go'de alaanad badi calaay taxan la siibkeena leena ha ninkii inda buur ahaanay uu fiican oo soomaayo way go'de in xaafadeeda iska aado waa maanta shaqo ma jirto nasiina la ee shaqada oo iska soo tagay ninkaana abaar la iska la sheekeystay
هاي قارس كتورة ها كان مانت من محا دارة قرقو كعليا الله هاي دماشي محاكو دارة مانت هل كان او فرسا دافاني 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 واه ايسي واح اجران محايا كاحنا جين نيكا يعني ما يقعدشتا نيكا مكو خيلنا هذا واو كده ضاب صور شكتي يعني محاني نيكا ما يقعدشتا بسم الله الرحمن الرحيم صاحي واجددي وحاس مجراني محايد النحمة رب الإيشك أنا مكوي ده هاي قطرابيع أكو ولا أنا أنا لجوابي ما ويا لو طرابيع لوجستاج أنا مكوي ده مبيع كرت أنت حبسي مع مساني أنا زائد وغير يعني حالنا وغيرنا مبيع كرت وده وأكو ولا وده هدي بحد نجري مي ما كرت وده بنان كسيحي أنا عيال قراوة ما يدرب جيف مكوي برناي متكلم حال معنا أنا حنون سنة وحيد ده هاي هذا واحد أنت ذكرت أكو حرا وده دماش إيش ده جوا حس مجران ولا ألك أوح وكوشي جاي وأوح وناكسن المستقبل كاي إنه الله شاهد وفي عن طبعا مستقبل كيم يعني أنت كجرا هذا أبيعن مستقبل كيم وحس وحس واحد يكرم ما هن منا دعي سو جوري مكحرنا نسيت أنا الله الله يعني أسو أسأر كينا عادي سكريك أنا مع أنا بركرب عادي أسليات سانك دقي سيدك العادي هاي متك لو حود هاي ما أذيك هذا مش شيء اسمه يعني أنا أذيك كل أسيقري كمور هاي وحقي قوتي أنا كأجا قبل جدايو أنا محلها مر ولي بكاور هاي أنا أسي وأسأر كنا وأشي كسنة أنا حالة دادنا أنا كله كله هذا اللي دهنا وحسن مرضى مصلى بنا يعني أوكي مرضى مصلى بنا مرضى مصلى بنا أدي أدي نكا وأسأكتين أنا على اللي مر بلي وخيلنا أنا اللي وخيلنا مر بني أنا ولا لي كلي مجهو أنا أسلي واي أسيقنا ضو يبرناي وهل ما أنا أنسوم وي ال يدلا ويسركين يعني أنا ده دغر وي نكاه ده دغر وي يعني أنا أذوى واه بسم الله إحنا قند سلاك محاوله ده أنا ك أنا الله الله وقولا مقد كنيس وقولي قساء محاوله مقد كنيس وقولي قساء ترابيع كولا أنا وهذا علي مية أذوى إيش هكتا مسلاط اللي وذا أجر كأكل يصير جديد أنت هاي مسقول أنا أكو حرن تها جديد أنت هاي أنا قريك هو جديد يعني أنا زاحي بدل يبشر هذا مدكره يعني مساعد وهذا مكوي لا ترابيع كولا يعني لغوي ما قبل وقت ترابيع حدا سودك تدمني بعتلا لغ وين لغ يركو محرنا واحد كاير يرى أنا وياي رأي أنا وياي رأي أسعمل معي أسعمل معي أسعمل معي في وين يعني أنا وياي رأي هذا نكاه على جرت أنا وقف ما يسوي لغو شيء جاه هذا واحد المكاير الدكتور إنسان هذا الدكتور أنا محلها أنا وياي الدكتور لك ترابيع يعني لواس أكوستي مقبل أنا وياي شيء يعني نكا يعيش يعني كله هذا عيلة مبيعك دبعت وخبرنا وده إذا قيسو وحي محل جورجان إيه جوجيسي سو كده هو جوجيسا أرين تسمى دكوا سابسون إيه مدة كلا إيه إن محلها محد وسو أديق ويسي لابد بعنو أكحد لكرا لكن صلاة أتكون مساجد إيه راعي كله أنا وحن إلى ما هن هدي تاس أكحن وراع أنا وراع لكن جوري ملي بحرك راني قول لك ومحرها كعب سني تاس أنا كلام الله وحاسن وده ما أنا يعني أوكي هذا مبحكرة ما يا أني أسمرك أسأرك نكدي بحي هذه أني أسمع هذا نسمع يسيعري أني سي أو شل أنت ال أمرك يسمع كوري ما كنا محاسمين وياه أي وجوه و وأنا و إسكدول خاد إنسى على أوكي ما أنا إسكدول خادو أي أي كوا أنا بأني مسكح ذي يقعون هبو مالي والبما هول الدوع يو جرجع أنا شقدي سانكو مشغولة مثلا وضع أنا مالو بحالية والله مسك أحد أي واحد من تلوضع نحوه أنت وكجرة واحد سمي مقاني وحول بين قطوة إنا حاجة سأرنا وأني كان محل أرنتي سأنك له الله أسكت لنا يرو كل بنان كان يوحان كمان مارمي لكن سيدا حالك وكجرة سأرك دورنا إن شاء الله Soma soma ya, sadaka soma ya. intaas ayaan ku soo gabagabeynaynaa dhageystayaal sheekadii masoomo su'aal ayaa ku sugeysa intaan dib u kulmi doono qaybta xigta sida ayuu nabadgelyo